Bismillah, barnaamijkan caafimaadka waa barnaamij cusub oo lagu soo kordhiyey kanaalkeena Som Islam si bulshadeena Soomaaliyeed ugu haqabtirno dhan walba. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si uu kuu soo gaaro muuqaal walba oo cusub. Waxaa arrin jirta ah in kaneecadu ay dadka qaar ka hesho, halka kuwa kalena ay neceb tahay inay qaninto. Sida la og yahay, kaneecadu qofka iskama qaninto. Waxay qanintaa kaliya marka ay u baahan tahay dhiig bani aadan si ay ugu bacrimiso ukumaha ay xambaarsan tahay. Alle wuxuu kaneecada siiyey awood aragti iyo mid urineed oo heer sare ah oo ay ku kala soocato dadka ay u baahan tahay inay dhiigga ka nuugto. Sidaa awgeed, dhiigga ay u baahan tahay kaneecada waa inuu noqdaa dhiig iyada iyo ukumaheeda caafimaad ku leh oo ay xiiseynayso, sida qofkaba uga fogaado cunooyinka qaar oo uusan ka helin ama uu dhibsanayo cunisteeda. Waa maxay wax ay qofka ku doorato? Waa su'aal aad u muhiim ah oo cilmi-baarayaashu ku bixiyeen waqti dheer si ay u ogaadaan sirta ka dambaysa arrintan. Way jiraan waxyaabo la ogaaday, laakiin waa arrin weli u baahan in si qoto dheer looga salgaaro. Hiddaha boqolkiiba 85 waxaa mas'uul ka ah jiniskeena ama hiddaraaceena ama abuuristeena. Dufanka kolestaroolka. Dufankan hadduu ku badan yahay maqaarka waxaa la arkay in kaneecadu ay aad u jeceshahay, laakiin qasab ma ahan in haddii dhiigga laga baaro in kolestaroolka uu kacsanaado. Aashitada uric acid waa walax kale oo jirka soo saaro. Qofkii ay ku badan tahay waxaa la arkay in kaneecadu jeceshahay, waana wax ay aad u uriso kaneecada. Hawada kaarboonka. Dadka soo saara hawadan carbon dioxide-ka iyadana aad ay u jeceshahay inay soo agdhoowato. Aashitada lactic acid waa maado jirka uu soo saaro. Dadka qaar ayaa dhididkooda maadadan aad looga helaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha kaneecada soo jiito. Nooca dhiigga. Inkastoo dhiig walba ay kaneecadu nuugto, laakiin waxaa la arkay inay aad u sii jeceshahay dhiigga nooca O. Qamriga. Waxaa la arkay in kaneecadu ay jeceshahay inay cunto dadka caba qamriga, nooca beerka loo yaqaan. Cudurrada qaar qofka qaba ma cunto kaneecada, iyo haddii qofku ay ku badan tahay bakteeriyada qaar oo mas'uul ka ah inay soo saarto walxo laga carfin karo dhididka qofka. Dharka. Waxaa la arkay in kaneecadu ay soo jiidato midabka madowga iyo guduudka. Marka dadka labisan dharka midabadaas leh, kaneecada way soo jiitaan. Intaas waa inta ilaa iyo hadda la og yahay, laakiin cilmi-baarisyo kala duwan ayaa socda si warbixin dheeraad ah looga helo sirtan. Fadlan haddii aad tahay dadka kaneecadu jeceshahay, ka xirsan sinjeeri ama shandarawad si aysan kuu qaniinin. Isticmaal kareemyada ama saliidaha la marsado oo ay kaaga carari karto kaneecada. Qolka ama guriga ku qiiqi geedaha qaar ay aad u neceb tahay, sida geedka baxar saafka loo yaqaan.